wiilkaasiyar oo aad arkaysaan mubaarak waa 12 jir. Waxaan isleeyahay intaan ogahay waa 12 jirkii u horeeyay ee soomaaliya heesa. Mubaarak, soo dhowo marka hore abriir. Kadhowa haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa? Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman. Adiga codka kori ku qaaday heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhaahdaa magaceeda? Heesta waxaa la dhahaa Siman. Siman, Siman waa ayamo ya weeye. Siman waa magac weeye, waa magac dumar waayahay. Dadkan sii way weydiinaya, adigu kuma jirtid waa markii kuugu horeysay aad heesayso. Heesaha miyaad jecleed mubaarak? Waagad yareyd weli waad yartahay, waagad yareyd yaan orane. Haye, halkee doonaysa inaad ka gaarto fanka? Yaad jeceshay inaad ku dayato fanka? Waxaa jeclay inaan ka gaaro meel laga gaaro meel u sarreysa. Maasha allah, maasha allah. Hambalyo, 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 hambalyo. Runtii waanu kuugu hambalyeynaynaa hamigaaga meesha sare gaadhsiisan. Waan isleeyahay dadka waaweyn qaybtood lagama helo inuu hankoodu halkaa sare gaaro. Mubaarak, laakiin si kale inaan idiin baro, mubaarak waxaa dhalay Abubakar oo inala jooga. Makrafoonka halaygu dhiibo. Abubakarow, dee dadka sidaadii hore baad isku barta caawo inaad ka duwan tahay, ismaadan barin mar kale isbar. Haye, waa sidaa aad u sheegtay weye Faadumoy. Mubaarak anaan dhalay aabbihiis baan ahay. Dadku ama soomaalidu waxaa laga yaabaa in badan oo ila yaabta in la arko, in badan oo ila raacda ra'yiga inaan soo bandhigo Mubaarak oo 12 jiray inuu heeso, in badan oo ra'yiga igu raacdana way badnaan doontaa. In iga hortimaadana way dhici kartaa dabcan, laakiin soomaalidu badanaa inagu maynu ogolin soomaalidu dadku ilmihiisa oo yar inuu heeso. Laakiin anigu waxay iga noqotay markaan arkay inuu Mubaarak fanaan yahay inaanan dareenkiisa ka hor iman, waxbarashadiisana ilaa iyo heer jaamacadeed haddii alla idmo inaan u dhammaystiro. Iminkana si fiican buu wuxuu bartaa. Marka waxaan rabaa xag maadi iyo xag diin inuu aadu barto. Marka dadba badanaa waxay oran ilmihii wuu saaqdiyey, laakiin waxaan jecelahay hel inuu fanku u ahaado waxbarashadiisana uu wato. Aad iyo aad, aad iyo aad, wax isku xiranba ma ahan sidaan isleeyahay ama ay tahay. Waana u rajaynayna in isagoo dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa uu noqdo dee fanaannimaduba wax xun maaha inuu noqdo fanaan, dalkiisa iyo dadkiisu ay ku faanaan. Runtiina hadheer uu yahayba fanaan lagu faano, annagaaba ku faanayna maasha allah, una hambalyeynayna. Goormay ahayd markii ugu horreysay aad dareento haybadda ku qarsoon Mubaarak? Mubaarak adigu hadda wax yar oo hadda 2 sano laga joogo, uu 12 jir ahaa ayaan ku arkay. Ma aha heesaa keliya Mubaarak, waa la xamaystay, waa abwaan heesaha sameeya, heese badan uu sameeyey ayaa hadda jira. Marka wuu la xameeyaa barnaamijkan, barnaamijka ku xiga insha allahu. Waxaan jeclahay mid uu isagu ii sameeyey anuu inaan qaado kaga qayb gasho. Maasha allah, maasha allah. Waa sidaan filayno insha allah, kamana daalayno inaanu hambalyeyno Mubaarak yare. Waa wax cajiiba heestaanu la yaabanayn, hadduu laxankii iyo mirihiina ku darayo waa mucjiso dhab aanu leenahay. Dee waxyaabaha mudan in la fiiriyo runtii looguna hambalyeeyo weeye. Aad iyo aad, maasha allah. Aad baanu ku hambalyeynaynaa, waan isku dambaynaynaa heesta Siman inoo soo qabo. Caawo annaga dhan, xitaa anigu ma cayaara, ana xitaa kula cayaaray. Haye, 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 haye. Shaku
soomaaliga buu ka tago ma carab buu ku haysa doonaa waa aniga isiri gabdho badan oo garbaha ka ciyaaray un baad arki doontaa mise heesteeraya soomaaliya baa ku jira waa tahay heeyaanoo warka kugu badanin codkaaga noo soo daa aan aruuranaa unoqoni darmowgu mariy